Shirkani golaha wasiirada dowlad goboleedkii Shabeelle ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Jowhar ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2020 taasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Dr. Maxamed Cabdiwaare ayaa shir gudoominayay shirkani waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenkii Shabeelle Cali Gudlaab Xuseen waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira miisaaniyadda 2020 qatarta cudurka saameynta ba'an uu ku hayo dunida asigoona gordhow cudurkaasi uu soo gaaray Soomaaliya waana cudurka coronavirus sida bulshada loogu wacyigelin lahaa iyo warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha Hirshabeelle. Golaha wasiirada dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa meelmariyay miisaaniyadda 2020 oo ka kooban dakhliga gudaha ka soo xarooda iyo deeqaha laga helo dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ah waxaana ay gaaraysaa miisaaniyaddaasi maanta golaha wasiirada dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa ansixiyeen 14,984 dollar. Sidoo kale golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa si qoto dheer kaga hadlay cudurka coronaviruska oo faraba aan ku hayo dunida dacaladeeda iyagoona markaa isku raacay in si wada jir ah loogu shaqeeyo ka wacyigelinta bulshada cudurkaasi waxaana la joojiyay goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iskuulada dugsiyada qur'aanka muddo ku siman 2 toddobaad. Maxamed Cabdiraxmaan wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa markii uu shirka soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020 ee maamul goboleedka Hirshabeelle miisaaniyaddaas oo gaaraysay 14,984 dollar sanadii 2020 ah. Sidoo kaleete golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleete waxaa si aad ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku laayn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen 1, in laga hortago isla markaana loo saaro wasaaradaha kale ah, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuulada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur'aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete intii uu kulanka socday waxaa lagu soo qaaday joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha shirarka kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo. Si kastaba, baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa loo gudbin doonaa miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabeelle si iyaguna ay codka ugu qaadaan. Cali Talya Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.